waxaa waxa jiro filimka jailer ayaan daawan doonaa oo weliba filimka heer raaj makanti in muddaan sugeynay ee bila tv la daawada ee bila movie plus dabcan janaalkeeni oo aan ku baarsanay number 8 ka daawan doonaa caawa jailer waa diyaar tadabada fiidnimadu al idmo aniga dabcan hadda shaqo ka baxaya xaafad idin tagaa insha allah ee bacda magrib waa fariisan doonaa shaashadan aan fariisan doonaa bila tv aan shidanaya tartiibteeda waxaan geysanayaa number 7 bila movie plus jeerada ku bashaara jeestola af Soomaali kala baxnaa wax yar ka hor leeyahay internet kala soo geliyay waa la helay marka surprise kaas waxaan sidaay barnaamijkeenana caawo hadda waan ka dhigan doonaa oo fiidkii akhbaaraadka soo waday asxaabu dhafar isdiyaariyay jeestola le daawanaya kadib hadda jeestola waxaan kala kulan qub iyo qacdiisi marshalkiisa ayaa movie reaction ka sameyn doonaa caawo lagu kala baxaya insha allah marka muuqaalkan yar aan soo gaarsiinayay marka natiiskaasna ogaada qofkii time ku sii kala geli doona insha allah jeerada caawa noo ballanaa daawan doonaa wixii commenti iyo wixii reaction waana caawa gani kadib insha allah markaan daawan almost laba saac afar shan daqiiqo socon doonaa caawa afar saac shan saac noo ballanaa haduu ilaah yiraahdo jeerada reaction ka bixin doonaa qayaartoo maasintii waa idin salaama jeeralka zeki media dabca marka sinoo barana iyo waxyaaba entertainment inaan kula warqaadano.